اولا دك الصوماليين دمان هاي دغستين دل يدبت حدي لربو ان لا شقي نبت جليده دلك الصومالي هرتو وان ان ارغنا صومالي اي انن مقدشو اي انت دغخ كوريكسي ان واركين حدي دبات كدعد كسماي حدي دبات كدعد بلد حاو حدي كدعد بيدبو حدي كدعد بلد وين حدي كدعد دوسب قال كايو حدي كدعد غروبي بوساسو وان ارغنا هرتو دبات كدعد صومالي نمبر 1 نمبر كلابات وحيت هاي حديل الربو إن لقى شقية دل كان نبت جيل يديس إن لقى شقية حديل الربو وإن لقى شقية دبوه شيسيد هي سياسة لإسلالية هاي أو لوني هاي أو لقى وذا شقية سياسة أو نيلو أردايو نبت جيل يمكيني دونتو ولو بعد 100 سنة بقول سنة حتى مكينيس فاس عقده أسوال الله بشركة كسماي سوري لوسا مرهب شركة لوسا مرهب وحو كل انتي او انو كبحين الباب كقولها الشعب الصومالية درهات مركو ومدحوينها الصومالية مدن محمد عبد الله فرماج او خطبة الجيرية خطبة او جيرية مدحوينها لفتقيسو ايا وحي عدينيسي شركة روسة مغرب انو يها شركة انتي اما ساقيري سبب سبب تيتا وحيتها وحوشيغي نتيجة كصوب بحيس عندن انتاس وحاكوري مدحوينو سفر كاني ما اكي كوبات سفر كي كهوري مركو حمر كبحاي خل ديبانده و هو شيغي انو تيغي دونو دو سمريب اونا كولا سو لابا دونو و هو كلا سو كل مو دو سمريب دو سمريب مركو تيغي او 6 مالمو 7 مالمو ليس جيدا انا واس ده مركي او دنبايسي وها سي اون لو غاري هيشيس هاي ان دورشده لغي هيشيو انو جيرين مودو كروسي markii madaxweynaha warkii la siiyay oo asagu madaxweynaha jamhuuriyadda oo warka soo xiri lahaa ayuu wuxuu daba dhigay warkiisa ama uu ku daray wixii meesha ka soo baxay inuu soo qaadi doono oo uu keenin doono xamar kale tasho doono golaha shacabiga taasoo dadka siyaasadda oo doorasho ay u fahmeen madaxweynuhu isla baaqa afhayeenkiisa uu ka aqriyay dhusam reeb madaxweynuhu isla meesha laftigeeda inuu ku dilay si kastaba aad waxa la sugeeyay madaxweynuhu inuu soo baxo oo xamri maado oo golaha shacabiga la fadhiisto oo uu yiraahdo dhusan bareeban tigay adinka hay'adda sharci dejinta ah sidaana taali wax ka dhaha madaxweynuhu sida ma sameeyne ra'iisul wasaari ka soo shaqeeyay heshiiskaas liftigiisa sidii meesha looga saari lahayd inuu ka shaqeeyay ayaa muuqata waa ka shaqeeyay ma dhahaaya laakin inuu ka shaqeeyay muuqata sababtu waxa cadeynaysa xamaasad iyo xiisada looga baxay madaxweynuhu marka asaga oo aan wixii uu ka soo qaaday dhusan mareeb aan cidna kala tashan cidna aan u sheegin sida uu soo balan qaadanay ay ahayd inuu golaha shacabiga kala tashado ayaa maalin saddexaad waxa ku soo baxsaday warqad ka soo baxday beesha caalamka warqadaas oo ahayd luqad diblomaasiyadeed ee dad shisheeya ee dalkan aan u dhalan ay u soo qor lahaayeen madaxweynaha Soomaaliya tii ugu dambeysay oo ahayd waxa la yiraahdo luqad ingiriiska lagu dhaho final calling ama final warning digniinta ugu dambeysay red line ay bixinaysay taas waxay keentay madaxweynuhu si haabad ah markaas inuu habeenka u codsado inuu la kulmo golaha shacabiga in i think saddexdi habeenimo ama subaxnimo in twitterka lagu soo qoray madaxweynuhu inuu aadaayo dhusan mareeb oo aadaayo marka almost madaxweynuhu markii uu golaha shacabiga iimaanayay marka aad psychologically aad analyze gareysid and political environment iga Soomaaliya markaad analyze gareysid inuu golaha shacabiga hor yimaado su'aala ka taagan ma asaga rabitaankiisa uu ku yimid ma culayska warqadaas loo soo qoray ayaa ku kalifay tay doontaba ahaato madaxweynaha golaha shacabiga hor yimid dhowr arrimo uu ka hadlay mid wuxuu ka hadlay wuxuu dhahay sharciga oo doorashooyinka ayuu sharaxay oo heerar kala duwan soo maray wuxuu refer gareeyay sharciga baydhabo wuxuu sheegay key Brussels wuxuu sheegay key London key London iyo wuxuu sheegay ki oo u dambeeyo golaha shacabigu ay soo saareen oo doorashooyinka xeerka doorashooyinka ahaa asagoo dhahay markaas party 2 sidaas uu isticmaalay oo leeyahay heshiiska la iska rabaa oo lagu cancelayo dhamaan kuwii hore oo la soo dhaafay laakiin adinkoo shacabiga Soomaalida wakiilka ah dhusan reebantiga wixii aan kula soo kulmana waa idan kula soo laabana taasoo macnaa hoosta ka xariiqaysa marka tigitaanka oo tago daqad tigitaanka oo tagaya dhusan mareeb waxa uu kula kulmi doono madaxweynayaasha maamul goboleedyadu inay noqon doonaan sidii kii hore ah wixii aan idin kala kulmay waa qaada xamaran geyna marka
su'aal waxa ah marka madaxda maamul goboleedyada oo hadda kor shirki labaad uu samareeb 2 uu ku dhahay wixii ka soo baxay golaha shacabiga aan geyna ee oo iska saxda asoon geyn ma ka aqbalayaan uu samareeb 3 inuu haddana dhaho waa qaada golaha shacabiga aan geyna of course ma aqbalayaan laakiin madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka soomaaysan ahayn in uu ilaaliyo shuruucda dastuuriga ah sida xeerkii baarlamaanku uu meel mariyay ee ay u codeeyeen oo ah sharciga doorashooyinka iyo weliba sidoo kale in uu golaha shacabka kula soo laabto go'aanada masiiriga ay la gaaray okay fine that's a very good question laakiin hal arrin aan kuu sheego saddexda sharci oo madaxweynuhu uu refer gareeyey waa kii bay dhabo 1 oo 2018 ahayd bisha juun 6-deedii sharcigaas inuu shaqeey waayey oo proposalka ay dawladdu markaas maamul goboleedka uu ku soo heshiiyey inuu shaqeey waayey asaga laftigiisa ayaa wuxuu ka sheegay markuu midkan dambe saxiixayey 20-kii bisha February oo waa kadar xusto wuxuu dhahay nooci aan rabnay doorasho waan ugu diidow dhah asaa afkiisa ka dhah xagga dhig sharciyad marka ma laha waxaa kuu soo haray kii lagu soo qoray London waxay ahayd in layska rabo yacni doorasho hal qof hal cod hal samayn maahan ee waxay ahayd in layska rabo wixii layska rabo waxaa ka mid ahaa dib oogista dastuurkan ciidamada Soomaaliya in laysdhex geliyo maamul federaalintana in la fidiyo iyo in laga shaqeeyo doorasho 4 ee qof iyo coda 4 shaqo oo loo diray madaxweynaha ka mid ahayd marka madaxweynuhu kuma guuleysan dastuurka in la eego kuma guuleysan nambarka 2aad madaxweynuhu kuma guuleysan ciidamada qaranka in la dhiso nambarka 3aad kuma guuleysan madaxweynuhu inuu dhiso ama hirgeliyo federaalinti nambarka 4aadna kuma guuleysan ayadana inuu dalka doorasho ka qabto qof iyo cod sababtoo ah wixii ka horreeyay oo dastuurka lagu laabta ahaa dhismihii ciidamada federaalinti ayaan ku guuleysan xagga dhig tan kaleeto oo kaleeto iyadana Brussels waxay la mid ahayd ama supported document u ahayd dokumentiga hore soo baxay waxa kuu soo horay ka dambe oo ah mataqaanaan mid golaha shacabku ay soo saareen golaha shacabku markay soo saareen sida uu qabo dastuurkan qodobka 47 wuxuu leeyahay dokumentigu markuu soo baxo waa in loo dhiibo guddiga doorashooyinka madaxa banaan guddiga doorashooyinka madaxa banaan haddii loo dhiibo gabadhii madaxda ka ahayd xaliimo yaray ayadaa golaha shacabka horta mid waxay tiri dokumentigan waxa uu qorayo waqtiga noo dhiman laguma qaban karo sidaas darteed dokumentigaas isaguna validity ma laha xagga dhig marka intaas waa sax waxaa ku soo hartay in madaxweynuhu uu yahay madaxweynihii jamhuuriyadda oo la ixtiraamo waa runta in golaha shacabiga uu yahay golihii shacabiga qaranka oo ay dadka Soomaaliyeed dowladnimada wakiilka uga yihiin waa sax laakiin su'aal shalam wuxuu dhahay gudoomiye aqalka sare gudoomiye aqalka sare shalam wuxuu sheegay in golaha shacabigu aysan ilaalinayn dastuurka in madaxweynuhu uusan ilaalinayn dastuurka waa duubanta waana qoran tahay fine haddii ay saas tahay marka dhibaatadu marka intay ka taagantahay dhibaatadu marka waxay ka taagantahay golaha shacabiga ee Soomaaliyeed waxay dadka Soomaaliyeed wakiil dowladnimada uga yihiin markay ilaaliyaan heshiiskan dadweyne madaxweynuhu daqiiqad madaxweynuhu waxaa la ixtiraamaa oo madaxweynihii jamhuuriyadda uu yahay marka uu ilaaliyo asaga laftigiisa dastuurkan awoodda uu siinayo iyo sida loogu dhaqmayo marka uu ilaaliyo laakiin madaxweynuhu haddii uu dastuurka meel iska dhigo golaha shacabiga haddii dastuurka meel iska dhigaan waa sida aan kuu sheego waxay noqonaysaa calaamada su'aal Soomaaliya maxaa ka socda markaas Soomaaliya waxaa ka socda labadii aqal oo sharci dejinta oo kala tagay xukuumadda oo duntay maamul goboleedkii madaxweynuhu kala tagay meaning that political disagreement oo Soomaaliya ka jira was created by the head of the state of Somalia laga soo gudbay dastuurkii Soomaaliya dastuurkan orjeer kor aad u qaaday yuu ka dhaxay dastuurkan yaas kale okay erega dastuur baa raba horta dadka Soomaali hore waa u sharaxay horta eregan dastuur markii hore waa luqada afka Faarisiga waaye kadib waxaa ka soo qaatay Turkiga ka soo qaatay Turkina waxaa ka soo qaadata Carab magaca ana ku soo wada dastuur marka waxaa loo jeedaa af Soomaaliga heshiis dadweyne meeshaan waxaa heshiinaya shacabiga Soomaaliyeed oo gacantaan ah iyo dawladda oo governing bodyga oo xukumaaya heshiiska u dhaxeeya waa kan dastuur waxaa la ku heshiiyay maye waxaa ku heshiiyay bulshada Soomaaliyeed oo ay dhaqameedyo matalaya ayaa ku heshiiyay waana ku meel gaar haddii aad dhahdid waa ku meel gaar oo ma jiro markaas waxay ka dhigan tahay gola shacabi ma jiraan aqal sare ma jiro madaxweyne ma jiro maamul goboleed ma jiro marka temporary si ku meel gaar ah waa ku qoran tahay waa lagu dhaqmaa ilaa iyo inta laga dhameystirayo intaas waxaa ka horreeya dowladnimada Soomaaliya
markay dumaysay dad badan oo Soomaaliyeed hadii la dhaho dawladda Soomaaliya maxay u diinta waxay dhigi doonaan reer Hebel oo xukunkaasta reer Hebel ka xogeen sidaas ma aha dawladnimadii Soomaaliya waxay u diintay dastuur ama heshiis dadweyne oo dadka Soomaaliyeed u codeeyeen ayaa niman askari intay yimaadeen ayay dastuurkii ama heshiiskii dadweynaha ayay meesha ka saareen kadibna waxay ku bedeleen qoray caaradiis dadka inay ku xukumaan taasi waxay keentay dadka Soomaaliyeed inay isdilaan dalka Soomaaliya oo dumo saas darteed waa in la ogaado dawladnimada Soomaaliya markay dumayso waxay dumitaankeedu wuxuu ka bilowdaa heshiiskan oo lagu shaqeey waayo daqiiqad dawladnimo Soomaaliya inay dhisantana waxay ka bilaabataa heshiiskan oo la ilaaliyo sida uu sheegay gudoomiyaha aqalka sare shalay oo duuban oo qoranne waxaa socda in la garab marayo heshiiskan dadweyne marka cidda heshiiskan dadweyne garab maraysa hal la ogaado waa qaran dumis aqalka sare garab siyaasadeed ayuu noqday oo kala jaban ma shiri karo kulan ma yeelan karaan iyaga qadiyan taagan oo tan iyo markii la isqabtaba kulamadooda caadiga ay joogsadeen cabdi xaashi iyo koox yar oo guddiga joogtada oo kaliya ayaa shiray haddaan ka gudubno kama gudbaysid inkastoo anigu aana ka tirsanayn aqalka sare aana ka tirsanayn haddana haddii aad ayaad u jeedisay wax adigu adoon golaha aad kala ka tirsaneyn aniguba waa dhihi karaa golaha shacbiga Soomaaliya waa afduuban yihiino hebel iyo hebel inta magacooda sheego ayuu afduuban yahay aniguba waa dhihi karaa marka in faraha laysku taagtaago waxba tiri mayso aqalka sare daqiiqad aqalka sare waa hay-ad dastuuri ah hay-addaas dastuurigana waxaa la rabaa inay hesho ixtiraamka iyo qadarinta ay leedahay golaha shacbiguba waa kala jaban yihiin haddaan usoo laabano arrinteeni musamareeb Puntland ayaa markan soo saartay go'aano ay ku codsanayso in beesha caalamku ay markhaati ka noqoto goob joogna ay ka noqoto waxaa jira maamulo kale oo afar ah maxay tahay sababta Puntland oo kaliya markasta ay ugu hadasho afka guud ee maamulka inay tahay okay siyaasadda Soomaaliya waxaa loo akhri karaa laba siyaabo loo akhri karaa wiji waa wijiga muuqda oo yani maamul goboleed ka fiican ma jiro yani Hirshabelle Puntland same koonfur galbeed iyo Jubaland seen marka laga hadlayo muuqaalka laakiin waxaa jira subtext waxay dhahaan jir subtext waxay dhahaan yaa maamul jira ah oo dad iyo dal Soomaaliyeed maamula waxaa maamul jira ah oo dad iyo dal Soomaaliyeed maamula Puntland okay Puntland haday saas tahay marka waxay leedahay miisaan siyaasadeed oo ay uga muhiimsan tahay maamul dawladaha kale laana dawladnimadu waa dhul iyo dad iyo maamul gaalkacyo laga bilaabo ilaa boosaaso 750 km waa 750-kaas kilometer waxaa ka jira ilaa heer domestic order ka jira waxaa ka jira ilaa heer functioning government maamul dawladu shaqaynaya ka jira dib waa ka jira Soomaaliya oo dhan laana guri ka gubanaya dhinaca kale kuma faani kartid taasa waxay keenaysaa inay yeelato miisaan siyaasadeed oo aysan lahayn maamul goboleedada kale intaas waxay dheeriyaan Soomaaliya markasta siyaasad iyo maamul iyo doorasho oo boqolkii boqol oo perfect ah kama jiraan laakiin marka la qiimeeyo oo qiimeyn lagu sameeyo sida ay maamulada Soomaalidu ay ku sameysmeen inay Puntland tahay mid ugu horeysa oo ugu yaani muuqaal fiican taas dad kama tagin markaad dhulka fiirisid markaad governing body-ga fiirisid markaad legitimacy-ga aad fiirisid sida ay tahay markaad fiirisid culays siyaasadeed ayay Puntland leedahay sidaas darteed dadka Soomaali waxa la rabaa mid kale inay ogaadaan just one moment galabta madaxweynaha farmaajo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya asaa laakiin haddaad gacantaan saartid madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dirni aad gacantaan saartid ee saas isku dhahdid madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dirni ayaa ka culus madaxweyne farmaajo sabab this is a fact because political position ee Puntland ay taagan tahay ayaa wuxuu yahay mid haddii aanu madaxweyne farmaajo aqbalin aanu dhaqaaqi karin marka saas darteed madaxweyne farmaajo waxaa laga rabaa inuu aqbalo faktiga and reality-ga iyo xaqiiqada oo uusan iska indhatirin inuu la tacaamulo bro xasan marka aragtidaada ka soo gudubno oo ku aadan miisaanka waxaa jirta in hadda dhuusamareeb ay marayso marxaladii ugu dambeysay madaxweynuhu wuxuu qoraal soo qoray ah inuu diyaar u yahay wadahadal kasta in la isugu yimaado weliba wuxuu qoraalkiisa
كمدة فيسبوك إذا جارك ولا يعني ما عيسى كقرية وقصة قرية إنه ديار وياه تناسل إيه إلا سكوت تناسله. أوكي فاين محمد. مركب مقرال أو سوق مدحوني أو تناسل كهو فيسبوك كقرية نان قادنينا مسوا حن قادنينا قد بدي أو كهرجي ليه قالها شعب الصومالي شعب الصومالي. أو داي وح أنك كينا بيت لما رسمهرب مجران وح كينا أنت عندك كينا. مركب وركيس مركب لفيريو من أو تناسله يا أما تناسل ديار وياه مدحونه ما مركب مدحونه. ما وحو رون شيغا مركو سوق ورا فيسبوك مسمى مدحوينه وحو رون شيغا مركو قولها شعبي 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 ugu dambeyntii maxay tahay aragtidaada ku aadan rajada aad ka muujinayso shirka dhusamareeb 3 horta asal ahaan dadka Soomaaliyeed ee wax garta marka dadka Soomaaliyeed waxaan u jeedaa political class ka nuxbada u jeedaa waxaan ugu baaqaya inay dalka iyo dadka u turaan ay nab ogaadaan inay marayaan marxalad taariikhi ah oo taariikhdu ay qori doonto qof walba oo ay qof kasto ay kamidan wixii wanaag oo u sameeyayna taariikhda lagu xusi doonaa dhibaatooyinka uu geystayna taariikhda lagu xusi doonaa taas waa mid tan kale waxay tahay madaxda Soomaalidu waa inay ogaadaan dalkan waxa iska leh gabdhaha Soomaaliyeed ee miyiga qandala ariga ku ilaashanay wiilka Soomaaliyeed ee miyiga dhobli looda ku ilaashanay wiilka kale Soomaaliyeed ee miyiga ay ku ilaashanaya ama badda ka kalumaysanaya ayaa iska leh iyo caruurtan gidaarada jiifta iyo dadkan ku jira cooshadaha ku jira ayaa dalka Soomaaliya iska leh madaxda Soomaaliyeed ha ogaadeen baabuurta buruufka iyo guriyaha airconka ay ku jiraan iyo tayga iyo jaakada ay xiran yihiin ay leeyihiin dalka iyo dadka Soomaaliyeed dadkaas iska leh waa inuu naxaan nambar kalaa dalka Soomaaliya ma joogo maanta ana taliya iyo murqa isku tuur iyo ana ku taliha iyo tagida soconaysa ma aha Soomaaliya waa wadan oo broken nation ah Soomaaliya inay dowlad noqotana waxay u baahan tahay koow dib u heshiisiin dadka Soomaalida hubka laga qaado dadka Soomaaliyeed oo la tiriyo dadka Soomaaliyeed oo xisbiyo loo sameeyo doorasho sax ah oo xalaal ah inay galaan intii ka horeysa dadka Soomaaliyeed waxay ku jiraan dib u heshiisiin iyo wada hadal ayaa horta loo baahanyahay mabda horta waa kaasa waxaan ku talinayaa marka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxaan ku la talinayaa marka asiga macnaha I'm going let him to give me my suggestion madaxweynuhu inuu iska hilmaamo xaqiijinta iyo raadinta iyo daba socodka inuu dadka Soomaaliyeed munaawaraad ku wadi karo waqtigaasi madaxweynaha waa ka dhamaadeen madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu la tacaamulo xaqiiqada soo ah khadka uu ku socday oo 3 sano ee bar uu ku soo socday oo ahayd dadka Soomaaliyeed inuu isku dayo inuu siyaasadda uga adkaado taasi waa dhamaatay madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu galo marxaladii kumbaramayska iyo wada hadalka iyo wax wada lahaanshaha iyo Soomaaliyeey iyo walaalow iyo isu keena iyo dalka Soomaaliyeed in si wada jir loo dhiso madaxweynuhu inuu sidaas qaataa looga baahan yahay waqti ayaga dhacay hadaan kula kaftamo dadkii ugu badnaa ee farmaajo mucaaradka ku ahaa markii xukuumadda baxday waxa la yiri ra'iisul wasaare oo raadsadeen ra'iisul wasaare raadsatay hadda kor anoo kula kaftama oday markuu dhalinyaro ahaa geeli iska ahaa jiray caweys iyo howliis iska haysa jiray ayaa duqoobo nin da'o hoos 8 jiro noqdo markaasaa la dhahay oo cusub loo waqtigu waa gibi maad salaad iyo gashid markaasuu yiri oo arjani jidkeed kuma joogin haddana ma janfiico wuxuu yiri marka horena jidka jannadaba kumaba socon haddana rijo kamili anigu marka horeba madaxweyne farmaajo iyo wax la shaqeynayo iyo wax la joogay inaan la shaqeeyo marka horeba qorshaha iguma jirin haddana lama shaqeynayo laakiin wixii fiican oo dadka iyo dalka iyo dadka Soomaali anfacay waa kula taliha waana u sheegaa waxaan rajaynayaa inuu bedelo aragtidiisa ku aadanayd dadka inuu ka adkaado oo na aqbalo in la islaasiyo.